laga soo bilaabo February 2017 waqtiga oo xafiiska ugu sarreeya dalka uu la wareegay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qorshe howleedkiisa ugu horeeya ka dhigay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dib u howlgelinta amniga iyadoo xoogga la saarayo tayeynta ciidamada hagaajinta maamulkooda iyo sugidda xuquuqdooda waxaana durba suurto gashay dib u soo celinta kalsoonidii iyo haybadii ciidamada qaranka taa oo suurto gelisay in guulo la taaban karo laga gaaro dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doono haduu Ilaahay raahdo qoloyinkan hororka ah oo ummadeena dhibaatada ku haya insha Allah waa guuleysanayna waxaana dalkiina iyo dadkiina u soo hoyn doontaan guul waxa dadkiina iyo dalkiina u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idin la nahay wax Alla wixii karaan keenna oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno inaan idinka warqabno inaan idinla soconno xaaladda aad ku jirtaan rajada dib u dhiskoodu waxa ay ahayd riyo ku nool qalbiyada malaayiin Soomaaliyeed waxaa hamuunta ugu weyn u qabay dib u howlgelintooda nidaamka dawliga ah ee dalka oo helidda cudur difaacada ha joogay in ka badan 10 sano dugaashanaya awooda shisheeye waxaa dareemay duqowda da'yarta muruqmaalka maatida iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo maqnaanshahooda ugood u wajahay duruufihi adkaa ee dalku soo maray balse maanta waxaa muuqanaya ifafaale ka duwan inta aynu soo sheegnay waxaana dib u dhismaya tira ahaan taya ahaan iyo awood ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka si loo ilaaliyo nafta hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed waxna looga qabto xaaladda ammaan ee dalka dawladdu waxa ay xoogga saartay diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee dubdhiska ciidamada qaranka dib u habeynta iyo diiwaangelinta ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid ahaa guulihii ugu muhiimsanaa ee la gaaray 2017-2022 waxaana xusid mudan in iyada oo la adeegsanayo habka diiwaangelinta casriga ah lagu xaqiijiyay tirada rasmiga ah ee ciidamada qaranka ayna caddaatay in 400%-kiiba ciidamadii horey u diiwaan gashanaa aysan sax ahayn taasi oo ka mid ah caqabadihii hortaagnaa guulaha ciidamada qaranka waxaana korortay 600%-kiiba tirada ciidamada waxaa fududaatay in si joogto ah ay u helaan xuquuqdooda dhammaan ciidamada qalabka sida sidoo kale dawladdu waxa ay dadaal badan gelisay hirgelinta dugsiyo tababar oo si joogto ah u soo saara da'yar aqoonyahanna ah kuwaasi oo shaqada ciidamada qaranka ku soo kordhiyay karti howlkarnimo iyo daacadnimo tababarada joogtada ah ee ay helaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan gaar ahaan xoogga dalka waxay u qaybsamaan laba qayb oo kala ah qayb ciidamadu ay gudaha dalka ku qaataan tababarro xirfad sare leh kuwa oo ka soo qalin jabiya dugsiyo kala duwan oo ku yaala dalka sidoo kale waxaa xigta tababar ay u aadaan dalka dibaddiisa oo ay ka soo qaataan koorsooyin casri ah joogtaynta mushaarka iyo daryeelka ciidamada oo ay dawladdu siisay muhiimad weyn ayaa ah tallaabo kale oo loo qaaday moraal dhiska ciidamada qaranka iyadoo oo bil kasta loogu shubo akoon xisaabeedka gaarka ah ee askariga iyo sargaalkaba mushaarkooda taasi oo meesha ka saartay runsashada iyo musuqmaasuqa xuquuqda ciidanka sidaa la socotaan excellency shaqada waxay u kala qaybsaneyd wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyadoo wejiga koowaad uu ahaa xog aruurin lasoo aruuriyey warbixintii ololka xoog dalka soomaaliyeed lagu soo kormeeray iyadoo lasoo ogaaday askariga dhibaatooyinkiisa probleemyada haysta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay kadib markii lasoo gudbiyey warbixintii dhibaatooyinkii askarta haysatay oo ahayd in mushaarka aysan soo gaarin askariga oo taliyaha markii gacanta loogu dhiibay laba yaabo inuusan siinin ama wax ka reebto waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha amar ay ku bixiyeen in lagu soo diiwaangeliyo sistemka bayroolka iyadoo lagu soo diiwaangeliyey FMS sistemka si askariga akoonkiisa oo lacagta uga helo si toos ah iyadoosan cinna aysan u dhexaynin
diiwaangelinta markay dhamaatay askariga la hubsaday inuu lacagtiisa helayo mudane madaxweyne waxaa loo dhaqaaqay in maamulka iyo taliyayaasha askartaas oo kuntay in wax laga qabto waxaana loo dejiyey habraacyo ay ku shaqeeyaan si loo xakameeyo saddexda waxa ugu muhiimsan oo ah saadka maamulka lacagta iyo ciidanka oo ah bersonaalka qorshaha la wareegidda amniga dalka STB dadaal qaatay muddo shan sano ah oo la geliyey sugidda amniga iyo soo celinta haybadda dowladnimada dowladdu hadda waxa ay diyaar u tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga guud ee dalka oo muddo ku tiirsanaa howlgalka nabadgelinta midowda afrika ee la oran jiray AMISOM si hadafkani loo xaqiijiyana dowladdu waxa ay dejisay laguna shaqeeyaa halbeegyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee xilliga kala guurka ah si waafaqsan qorshaha qaranka ee la wareegidda amniga STB oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed